maalin arbaca ah 24-kii bishii Julaayo 2019 waxaa xilli galaba xarunta maamulka gobolka Banaadir ka dhacay qarax ismiidaamin ah kaas oo ka dhacay hoolka shirarka gobolka Banaadir. Qaraxaas waxaa mardama dhaawac ka soo gaaray u geeriyooda Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana Duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer Yariiso. Sidoo kale qaraxaas waxa uu galaaftay nolosha agaasimiyaal qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo la taliyaal sare oo ka tirsanaa xafiiska Duqii Muqdisho. Qaraxu wuxuu dhacay xilli uu socdo shir u dhexeeya Duqa Muqdisho, agaasimiyaasha gobolka iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waana midda kordhisay dhimashada mas-uuliyiin badan oo ka tirsanaa gobolka. Dadka qaraxaasi ku geeriyooda waxaa ka mid ah Allah u wada naxariistay gudoomiyihii degmada Cabdulcasiis Sabaax Cabdullaahi Asad, gudoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi, gudoomiyihii degmada Shengaani Sahre Markaysi, agaasimihii nadaafada gobolka Banaadir Cabdifatax Cumar Xalane, agaasimihii shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir Cabdullaahi Dheere, agaasimihii qorsheynta deegaanka dowladda hoose injineer Shuuriye Xasan Maxamed Sabri oo ka mid ah la taliyayaasha injineer Yariiso iyo mas-uuliyiin kale. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir waa gudoomiye haatan ee degmada Xamarweyne, waxa uu fadhiyay xilliga qaraxu dhacay dhanka bidixa injineer Yariiso, waxaana weydiiyey sida waqtiga wax u dhaceen. Had inta ogaalkayga aan xasuusto, gudoomiyaha gobolka shir gudoominayay dhankiisa bidix ayaa anagu fadhinay, gabadha la sheegay inay qarxisay iyo anaga waxaa noo dhexeeyey gudoomiyaha degmada Waaberi Laaw Naxariis Sumaad, isaga laftirkiisa gadaal uu kasoo galay, laakiin sigtiya meesha yaalay sidaasna wuxuu ahaa. Waxaa fadhiyay markii hore gabadha lagu tuumayo inay isqarxisay, gabadha kaalmeynaysay ayaa fadhisay markii gudoomiyaha gobolka uu soo galayna, gabadhii meesha waa ka kacday. Sigtigiina salaan ku ahaa abaar kadib gudoomiyaha gudoomiyihii degmada Waaberi oo asiga soo dahay xilli dambe iyo ayaa soo socday sigtigaas fadhisay. Shirkana wuxuu furmay xilli saacaddu markii ahayd sida aan filayo 7 saac iyo rubi ayaa waxaa markaa mar qura nagu dhacay qarax oo anaga aanan filaynin oo marnaba aanan maleysanayn inuu meesha ka dhici karo ayaa nagu dhacay. Waxaa lagu soo dumay hoolkii, lagu soo dumay dumitaankaasaa dadka qaar waxay soo gaareen, waanagaan ka mid ahay ilaa anaga waxaa isoo gaaray, dhaawac isoo gaaray oo la faa'iidi kartay iyo laftaasna alxamdulilah waa ku fiicnaaday. Intaasi kadib wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ayaa 14 kadib 9-kii bishii Agoosto 2019 waxa ay soo saartay warbixintii ugu horeysay oo looga hadlay cidda ka dambeysa qaraxa, inkastoo warbixintu ahayd mid hordhaca. Basiire Cabdi Maxamed oo aragga naafa ka ahayd ayaa laamaha amnigu sheegeen inay isqarxisay. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu xusay inaan la marsiin hanaanka saxda ee shaqaalaysiinta gobolka Banaadir. Haddaba sanad kadib yaa loo ciqaabay mas-uuliyad darradii iyo fashalkii amni ee dhacay? Maxaa ku dhacay warbixintii dhammaystirneed ee qaraxaas oo ay dowladdu sheegtay inay shacabka la wadaagi doonto? Maxaa ka jira in la joojiyo baaritaanka dhacdadaasi lagu hayay? Dhammaan su'aalahan iyo qaar kale waa kuwo ku xeendaaban baaritaanka qaraxaasi. Haddaba sida loo jihayay baaritaankan ma mid saxba? Maxaase ilaa iyo intaan soo gaarsiiyey waa kana Ibraahim Cumar Mahad Alle oo xilligaasi ahaa gudoomi ku xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir, waxna ka ogaa baarista oo aan hordhiga weydiimahaasi. Kulli qofba aragti gooniya iyo cabir gooniya mana ayuu leeyahay, laakiin marka aniga shaksiyan aan ka jawaabo, waxaan aaminsanahay sida ugu wanaagsaneed oo loo maareeyo oo loo baari karo oo macnaha probe investigation sida dhab ah in la baaro loo baaro in la bersiiyo ayaan aaminsanahay. Waxaan adigo maayarkii gobolka aadka dad gaaray 4 mary ay degayiin, macnaha waxaa kulayay had dhibkaa gaaray masalada adiga naftaada dowladdu aanbixin kale yacnii hagar rasooyo maya ma karto, markaa waxaa ka doonan in la baaristadeen waxaa u dhaceen yaa ka dambeeyey meeqay ahaayeen. Laakiin gudoomiye, hadda su'aalahan aad sheegtay oo yaa ka dambeeyey meeqay ahaayeen, sidee ku dhacday, yaa u fuuday inay gudaha soo galaan, yaa damiintay gabadh isqarxisay, intaas weli jawaab ma loo helin soo ma? Dadkii calaamaad ka dambeeyey oo markii camera laga baaray gudaha ay yimaadeen arrinta ee dhacday kadib baaritaan dhab ah ayaa la sameeyey oo ay anagu gacan xiin ciidamada guda booliska mana waadaxaaqa ayaa loo baahay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda ismiidaamintii ka dhacday dowladda hoose ee Xamar 24-kii Julaayo 2019. Hase yeeshee warka Al-Shabaab waxaa kaloo lagu sheegay in qaraxaasi bartilmaameedkiisu ahaa wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswen oo saacad ka hor ka baxay xarunta gobolka Banaadir. Ismaaciil Daahir Cismaan waxa uu mar soo noqday tali ku-xigeenkii sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Waxa uu barnaamijka qubanaha Shabeel u sheegay in la hakiyay baaristii lagu hayay qaraxii gobolka. Inkastoo aad sheegtay inaadan xaqiijin karin, waxaan ku xaqiijinayaa kiiskaas in la joojiyey si ku talagal aan loo joojiyey lagana qarinayo shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan
cidda fududaysay qaraxaas inuu soo galo gudaha. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ah inay soo bandhigaan cadeymaha ay hayaan iyo dadka maaragtay ku lug lahaa fududaynta qaraxaas soo galaya ee xarunta gobolka Banaadir. Booliiska Soomaaliya ayaa xiray dad badan oo xiriir dhanka nolosha uu kala dhexeeyay Basiire Cabdi Maxamed oo dowladdu sheegtay iyadu isqarxisay. Isla bartamihii bishii Agoost, ciidamada hoggaaminaya taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan ayaa xabsiga u taxaabay Nuur Axmed Cali oo ahaa agaasime ku xigeenka shaqaalaha gobolka Banaadir. Haddaba shirka lagala baxay agaasimahaasi waxaa guddoominayay guddoomiye ku xigeenka maaliyadda ee waqtiga Ibraahim Cumar Mahad Alle, waxaana weydiiyey bal inuu arrintaasi iga warramo. Anigoo shirka ku jira ayaa waxaan soo galay taliyaha booliska gobolka Banaadir. Waa garti. Markuu soo galay, nin ka mid ah dadkii aniga aan la shiray markii aan ahaa agaasime ku xigeenka shaqada shaqaalaha ayuu wuxuu yidhi waxaa soo galay macnaha leyn, ninka waxaan rabaa inaan macnaha wax weydiiyo, aan su-aalo weydiiyo ogow. Sidaa taale sharciga, haddii macnaha qofka muwaadinka oo nin ciidan ku yimaado weliba taliya ah uu yiraahdo ninka waxaan rabaa inaad baarto, xaqan uu leeyahay macnaha in la baaro. Haddii uu waayo dembigana soo daayo, haddii lagu helay macnaha waajibaadka iyo shuruucdaska macnaa qaybka macnaha in la marsiiyo, inta ayaana ugu ahaanin. Sanad kadib, dadka Muqdisho oo qaraxaasi ku waayay duqii magaaladoodii ayaa weli dhegta u raaricinaya helista xaqiiqda wixii dhacay, cidda loo ciqaabay, tallaabada la qaaday ilaa iyo haatan, iyo dhammaan in gacanta lagu soo dhigay dadkii soo galay kiiskan. Maxamed Cali Maxamed, TV-ga iyo raadiyaha Shabeelle, Muqdisho.